نخسر ميدان كبدها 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 قوي استحاء كبدها كبدها وحالي لا لا أورطو مركا الحرارة يا مارت واحد لقى حتي هرك هرك والله صار ما استاء بستاه بستاه اللي هو يرتجع مارت معني كبدها قوي است معني ذا محي محله قوي نيا بستاه متق متق أنا بعرف إذا بستاه أو خلاه هرتجع مارت الحرارة اللي هو يه واسف يعني ولا يا عوسك على قسم إياه ها عوسك إلى قسم إياه مركا كتبها قويس تمرك وحوي كاسة قويسنا هيان مرك قويستان وحيسدي ينضبق أكو بختنا هيا ضبق وحبط مرك هاي كتبها قويس كتبها قويس كتبها قويس روس هيا روس هذا رضوي إبر مرك يضم بواحد راعي عادي هنقول نعبيه راعي عادي هنقول نعبيه كلية هوية وحكبت بعد إني ما كل يلا وعبود يهرتي أبقال مفهمت صح إلا إني ما كل يلا هذا ما قعد إيش أبو عايز ليه هذا المغشيد أب هبرجي هذا المغشيد وحاء أردن بقر كاسة هيستي مركاسو حو مركاسة عندنا كراسي دراني كراسي دراني نيكا أبو الدرنا وانيكا دحلي إلا نيكا أضيقا هو هوري وحب من بقي السنبع سوق waga yaro dagaalka ho ruqda raaca iyo dadbaha qoysta iyo mooyaane ninka baraayada ku dhigay oo dacarta uga dhigay waa wiilki wax dhaxlay wiilki dhaxlay Cali Yusuf ah kaasa baraaya ku dhigay waa ninka qaraha ku suusanay madax ha waa marka ay leeyeen raqda ka dhigay miya ha marka ninka qaraha ku jabsanay madaxooda waa ninkaas waa Cali Yusuf ninkaas baraaya ku dhigay تاريخ ذا بقرو فرد مريد محي كنت مادي بقرو فرد مريد يا فانجرين يا عود كعفقيس نقاك لده هذا نقاد دين ويدي ميدو نقاد ده وليبا فانجرين نقاد ده مركا معنى ذو محي مركا محي كبا وحاوي وحاوي بقركا ayaa wuxuu soo diray ciidan u soo diray ciidankii baa waxay bilaabeen fardamirista iyo ninka inta loo yimaada waxa leeyahay fardu hameenkii ba daaqaan maalintii ma daaqaan ma ogtahay maalintii waarsadaan hameenkii ba daaqaan marka fardaha ninka waxa leeyahay ninka inta loo yimaado xabar gidire ama abaar kale yara waxay isla ah waxa leeyahay fardaha loo soo daaj hameenkii fardaha hameenkii oo mirashada waxa leeyahay hameenkii xoolaha daaqayay marka fardaha hameenkii oo mirahayaan marka ninkii farastiisi soo fardhiyo maraayo naagtiisi baa la fuulahay ma fahanti codki ciina waa laga cunayaa magarad waa faagarta haye ma fiicna haye marka way soo dacwoodeen waxay dhahayaan aan baqoro fardamiris iyo od qafagis iyo fanjareen naga kala daa haddaada naga dayni fanjareynta naga daa macnaha oo kaafagista waa u dul qaadanayna fardamarista waa u dul qaadanayna laakiin naagaha nakriye noo daa waa ka wadaa markaas kuwa kala loo diray waxa la yiri waxay dhahan nimankii waxa sareeray kacbar hayaan aada oo ka daaya fardamarista iyo kaafagista iyo waxana laga daayay dadka wadadka yaan ugu tacadiyeen waa taqaana boqortooyada Soomaaliga Ingiriiska hada markuu wadamada u talin lahayay iyo jamee yiraahdo madaxa soo cawda dadka laga daayay waxaas iyo quxuuqda aadanaha iyo qolay doodahay iyo waxaas iyo sama jiraan saas soo kale waxa uu loo soo diray xuquuqda aadanaha oo dooda wali soo indheen deeyo ka ilaaliya dadka yana dhaatayn markaas ah kuwii wax barti ka bilaabay ayagina soo lama rabeen wax wanaajiyaan ayagii waxay bilaabeen fardamaristi iyo taqdistii iyo fanjareynti markaas yiri raqda kii dhigay iyo saldaankii la yiri reerka orod caymi iyo maxay ahayd waxaan uraaleydaan rogan raashinkii kaydka iyo maansadii rogan ahayd iyo kala roona wax iiroon ma lahan oo yiri kuwii hore iyo kuwii dambe wax iyo kuwii la soo diray iyo kuwii la yiri reerka caynsha waa soo kaymid uu leeyahay marka way qoosteen
ayagoo dadkii loo haysto yaa ilaahay talyaani keena. Talyaanigii baa inta u yimid. Hadda markii talyaanigii waxaa diray majaartaankii la socday markay dagaalameen ayaa talyaan ayaa waxaa laga adkaaday Cali Yuusuf iyo boqorkii Liijer boqor Ismaan labadii waa laga adkaaday. Magarat waa la qabtay waa la xiray labadii. Way meesha la dhuusamareeb ma soo gaarin majaartaanka xukunkiisa. Maya dhuusamareeb ma soo gaarin dhinaca xeebta ay xigeen. Waxay aadeen dhinacaan la yada Hobiyo Xarar Dheere ceelbuur ay soo gaareen waxoogaa magaalo ahayd. Dhuusamareeb ceel ba iska ahayd mooyaane magaalo saas ma ahayn. Marka kulligood magaalo ma ahayn ceel bay ahaayeen laakiin dhinaca xeebta ay xigeen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaasi studio warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo sida uu ma arkaysa macnihii taariikhdaasi uu nala wadaagay. Waa taariikh in la sheegaana kulli anuu ceeb uma arko wixii jira in la sheego aan laga been sheegin. Ma arkaysa walaal ayaa isagu ina soo wacay. Waa ku celinaynaa hadduu joogo hadduusan joogina walaal kale ayaanu chaanis siin doonaa oo isagana Great Britain naga soo wacay. Great Britain hadduu joogo chaaniskiisan siinaynaa, hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Absalaamaya, qadka si toosaad ugu jirtaa, maxaa ku dari lahayd barnaamijka? Waxaan ku darayaa arrimaha Ethiopia iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya go-aankan ay qaadatay ah inay Ethiopia baxdo kale iyo Soomaalida meeshay kala taagan tahay ku soco. Ethiopia kale waxaa la iska saaraa marka waddan uu dadkiisu isoo gol yahay oo dowladdiisa ku kalsoon yahay uu shaqaynayo, laakiin marka dowladda ay qabsadaan dad jirri ah oo ku yimi magacleya badbaado qaran oo ku yimi unukaale oo ku yimi hebel waa daarood ama hebel waa mareexaan, xukunkana ka dhigtay dowladdii iyo caasimadii ka dhigtay meel hub ay ku dagaalamaan. Markay sheekadu saa noqoto, reer waliba wuxuu ku khasban yahay meesha uu leeyahay unukaale in reer waliba isagu uu sida uu u arko amnigiisa iyo badbaadada dadkiisa iyo badbaadada dalkiisa iyo cidda uu la kaashanayo inuu hoos galo. Hadday tahay Puntland heshiis uu cambeela leedahay Ethiopia, safaaradihii laga baxeen may bixin. Hargeysa xiriirkii cambeela leedahay may bixin markii la yidhi qunsuliyadda ha la xidho. Reer Baydhabo xiriirkii cambeela leeyihiin oo daweynu taagnayn dhibaatadii ka jirtay ilaa Ethiopia markii dambe ay soo gashay oo iyadu ay gobolada ka saartay dhinaca Aydiid iyo Axmed Cumar Jees. Kismaayo iyo dhulkaasu may deganaan jirin oo dhul wuxuu ahaa dagaal joogtii ka taagan yahay. Marka dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo shaqaynaysa oo aan cunsuriyad ahayn oo caasimadan cunsuriyadnimo ka jirin markay Soomaalidu hesho way iska saari kartaa wadamada ajnabiga, laakiin maanta xanuunkii iyo cuqdadii iyo sidii laysu laayay weli Soomaali kama heshiin. Mana dadkii dhibaatadan geystay ee caasimada joogay ee qaxiyay ummaddii Soomaalida halkaa joogteena may garaabin oo ummad diyaar ahay inay garaabaan, balse maanta ba bilaabeen ma taqaanaa inay xalaalihii iyo meytidii faqtaan in lagu dagaalamo nidaamkii dowliga 4.5 baa Soomaalidu leeyahay wax loo qaybsado wasaaradihii dalka haddaa tagto kulli qabiilooyinka kaoo dhan hadii la isku daro dir daarood raxanweyn adariska inta kaoo dhan hadii la isku daro waxaa kaga dowladda kaga badan madaxweynaha Xasan Sheikh qabiilkiisa kaga badan caasimadiibu wuxuu ka dhigtay hubu ku dagaalamo. Marka anigu waxaan qabaa inta Soomaali helayso caasimad ay isku wada qanacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay, dowlad ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay inaanina xamar u soo socon, nina u arkin waxaan meesha ka jira inay tahay dowlad uu leeyahay. Anigu ma arka dowlad aan leeyahay, waxaan u arkaa dad
umar diyaar yahay xitaa inaan guriga gato ama dego ama ku noolado diyaar umay in taas waa taa ta kale Soomaaliya maalinta burburaysa anigu waa taagnaa waxaan taagnaa xamar baan dhaxtaagnaa maalinta dagaalku ka bilaabanaya xamar waan taagnaa Itoobiyaana saas ku qaba dagaalku uga bilowday hadda 7-8 maalmood ka hor waxaan ka yimid Itoobiya Ardsaaba iyo Jigjiga labadaba waa soo maray dadka Soomaa qofka Soomaaliga ah iyo qofka Itoobiyaanka ah totally laba qof oo isku nooc ah maba haba aadana waxaan soo arkay amxaaro waxaan soo arkay oromo waxaan soo arkay tigre qofkan in hadda magaalada Gondar oo kale go'doon bay gashay magaalada Gondar la yiraahdo ee gobolka amxaarada ku taala waa la godoomiyay waxa godoomiyay in ciidamada in faana la yiraahdo waxay kaloo godoomiyaan laabeela meel la yiraahdo ay godoomiyeen oo airport-ka iyo xulba qabsadeen Ethiopia Airlines way ka degaysaa iyada oo ay haystaan mucaaradku way Ethiopia Airlines soo degaysaa bangiga dawladda shaqeynaya waxay leedahay Ethiopia koronto raqiis oo in meeshi hadda la furay abi la oran jiray in ay masar isku haysteen korontada laga soo saaray iyo meelo kale biixdeena badan korontada laga soo saaro 4-5 mayso tigreegu 5 maayo dhaamamka in mata cid taabanaysa ma jirto korontadii sidii bay u socotaa telefoonadii sidii bay u shaqeynayaan bank system-ka sidii bay u shaqeynayaa in booliska sidii bay u shaqeynayaa postadii sidii bay u shaqeynaysa Ethiopia Airlines sidii uu soo degay lama laha waxa la in abi baalaya waxa lama laha qofka Soomaaliga xamar maalintii laga baxay dayuuradii Somali Airlines oo fadhiya xabad la dhacay bal dowladda dayuuradii oo fadhiya la baabiyay jaamacadda laabareeriyadii iyo qalabkii oo dhan baa la baabiyay shakhsiyaad baa qaatay oo degay madaxtooyada wax walba waa yaaleen naalkiiba ka shidna wax walba oo shaqeynayaan dad baa qabsaday jirriya wariyeyaashii Soomaalidu iyagoo hadlaya oo bib oo ka hadlaya reer iyo Muqdisho baa inta lasoo qabtay qabiil ahaan la isku xidhay.